Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Dadmadheed oo kaashanaya ciidanka booliska oo howlgallo dheer iyo ka fuliyay deegaamada hoos yimaada gobolkaasi ayaa dadka dhirta qoyan u beddela dhuxusha ka fuliyay deegaamada Cabdi Faarax Balay Muuse iyo Ismaaciil Diirye. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Dadmadheed Cabdiqani Odawaa ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay ujeeddada howlgalkani. Maxamuud Cabane Ismaaciil Diirye, iminkan waxaan ka gubaynaa halkan Xaydaanle kolay dhowr god tii horreeya waa naga iminka gubnay. Waxaanu wadnaa, waxaanu haynaa afar maxbuus ayaanu haynaa. Afartaa maxbuus sharcigaanu marin doonaa iyo kuwa kale iyaga laftooda iminka aan ku daba taaganahay. Runtii waxay ka faa'iidaysteen waqtiga abaarta, dadku ka guureen dhulka ayay ka faa'iidaysteen. Waxay ka mid tahay tuuladani Xaydaanle dhulkii ka caagana dhuxul laga shido, maamul aad uga soo horjeeda dhuxusha oo daacad u ah ayaa jooga. Runtii iminkana markii ay hawshii soo dul degan dhuxulayaasha ayaa noo yeedheen. Hawshii baanu gacanta ku haynaa, waan ugu mahadcelinay si wanaagsan inay deegaankooda u ilaalinayaan. Maamulada noocaasi way naga calaamatan yihiin. Walow Xaydaanle iyo Maxamuud Cabani ay ka mid yihiin kuwa uga horreeya gobolka Dadmadheed ee deegaanadooda daacad u ah. Waxaan uga degay nacid kastoo ku fogan inay deegaanka dhibaateeyaan, inaanan u tureynin inaan sharciga marno. Dhankooda gudoomiyaasha deegaanadani howlgalka laga fuliyay ayaa dareenkooda dhiibtay. Waxaan ahay gudoomiyihii deegaanka Balli Muuse. Deegaanku ayaa go'aan ka gaaray waxaa inay iska joojiyaan dhuxusha markii ay aafo ku noqotay dhulka. Horena waxaa noogala howlgalay wasaaradda dhirtiyo daaqa godkan iyo qaar kaloo miiska noo saaranaba way jiraan. Sidaa darteed markii abaartii dhacday ee dhulkii laga tegay oo ay damciin ay dhuxulu ka faa'iidaystaan, insha allah maxbuuska lagu hayo qaar kalena miiska noo saaran yahay, waanu ku daba joogaynaa. Wixii kale maanta lagu qabto godadka kale la gubayana sidana kaluun baa la marin doonaa. Anigoo ah gudoomiyaha tuulada Xaydaanle Cabdirashiid Axmed Maxamed, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa agaasimaha deegaanka Cabdikhadar oo si hagar la'aana had iyo jeer marka aanu soo wacno noogu dhega nugul, oo ah ninka qudhee nagala shaqeeya gobolka Dadmadheed isagiyo bara saabka. Aad bay labadaani noola shaqeeya. Haddii aanu ka warrano howlgalkan maanta aanu ku jirro, waxaa ka dhacday dhulkan abaar baa ka dhacday, fool xun oo aad u fool xun. Dadkii deegaanka wuu guuray gudubi dabaqurayaale, haddii ba ku rooy yahay bari oobaa loo guuray. Markaa dadkii dhuxusha ka shaqaysan jiray baa ka faa'iidaystay. Maqnaanshiyaha ay dadku ka maqan yahay meesha ayay ka faa'iidaystay. Annaguna waxaa leenahay 12 nin oo foolisteriya, macaa foolisteriga iyagii baa guuray. Markii macaa foolisterigii guuray ee waddanka ba jaaqla noqday ayaa laga faa'iidaystay. Markaa waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa agaasimaha deegaanka ee markaanu ku nidaa soo dhaqaaqay ee maka telefoonkaana ku dhufanay saacad nagamu maqnayn, saacad nagamu maqnayn, Ilaahay baa laga helaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha iyo hagar la'aanta uu ka wado gobolka Dadmadheed.